أو دلالك الدرس كأي مرول با أي أتاقيهين إني حشميان وحاسي هذا اللي هو أماني الدولة هي شعبك جمهورية فدرالك صوماليا دلالك يوسيدا أي أموجيان إني كقوانتها إني دلالك كحريان خوارج دال شباب وحكا رئيس لقرتي إن لو بهنيها إن تاقيرو هيلي هو برا القرب استاقو جمهورية فدرالك صوماليا يو عيدا مدى قرنك هوشان أي كجيران إيها ديبو حرينتا أما بإن ودنك لقصفة يو قوارج تا لبعتا دا كون نقضي أمنيقة قده صوماليا قطرنا كواه أمنيقة دلالك قبلك يو عالم كنتي سكالبا waxa la isku raacay oo ay soo dhaweeyeen madaxdii ka qayb gashay shirkan dadaalada dhinaca siyaasadda ee dawladda federaalk ee Soomaaliya ay wado gaar ahaan kulamada NCC ama golaha wadashiga qaranka oo jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya dawladeeda dhexe iyo dawladaha ka mid ka ah ee federaalka ay kaga hadlayaan ajendaha iyo in isku meel la isu wada keeno dagaalka ka dhanka ah qawaarishta al-shabaab waxa kaloo si weyn halkaasi loogu amaanay shirka go'aamada ka soo bax ka mid ah oo lagu taageeray bogaadina lagu jeediyay ciidamada ADMIS ee midowga Afrika dadaalka ay ka wadaan Soomaaliya goboleeda kala duwan waxa sidoo kale soo dhaweeyay dadaalada Soomaaliya ay wado dib u qaabaynta ciidamada iyadoo ay jiraan ciidamo badan oo Soomaaliya tababaro meelo kala duwan ka soo qaatay gudaha iyo dibaddaba ujeedkana uu yahay in ay ka guul gaaraan xoreynta dalka isla markaana amniga dalka ay sugaan waxa kaloo la soo dhaweeyay codsi ay soo jirisay jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo ah in dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya ay sii labanlaabaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya hadday noqoto dagaalka haatan lagula jiro argagixisada Al-Shabaab in xuduudaha dalalkaasi iyo Soomaaliya leeyihiin laga ilaaliyo in ay arbushaad amaba ay shabaab halkaasi ka gudbaan arrimahaasi ayaa ka mid ahaa waxaa kaloo laga dalbaday beesha caalamka in ay Soomaaliya ka taageeraan barnaamijka xasilinta waayo marka howlahan dib xoreynta ay dhacaan waxaa xigaya in deegaanada la xoreeyo iyagoona ay helaan agabyadii loo baahna baahiyihii halkaas ka jira la daboolo sida waxbarashada arrimaha caafimaadka maamul in loo sameeyo isla markaana amniga halkaas la sugo oo loo dhiso ciidan sugi kara amniga meeshaas looga tagay shirka qodobadiisu waa ay badnaayeen waxaan soo gudbin doonaa saxaafadeedkii ka soo baxay oo lala wadaagi doono shacabka iyo dhammaanba qalabka warbaahinta laakiin muhiimadda ama intii ugu muhiimsaneed waa intii halkan kusoo koobay waad mahadsantihiin.